بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وديالي دلهان تيمبا kulanto aan wanaagsan kuna soo dhawaada barnaamijka maalin wanaagsan. Barnaamijka maalin wanaagsan ala waxaad ka daawataan TV-ga caalamiga ee Kalsan, waxaana idinku soo baahinaa qodobada ugu hadalhaynta badan gudaha iyo dibadda. Barnaamijka maalin wanaagsan maalin walba ayaad ka daawataan TV-ga caalamiga ee Kalsan, wuxuu idinkaga imaanayaa xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka si wada jir waxa halkaan kaga daadihin doona anigoo ah Ustaa Cabdulqaadir Xasan iyo anigoo Cabdiraxmaan Macalin Maxamed. Dhanka kaamiradii bitinka waxaa ka hagaya Cabaas Jadmaani. Ku soo dhawaada mar kale barnaamijkii maalin wanaagsan. mar kale maalin wanaagsan daawadayaal. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaan hadduu awlaha awoodda leh raalli ka noqdo waxaa ka mid noqonaya: wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in sharci ay ka soo saarayso daroogada dalka la soo geliyo; waxaan idiin soo gudbin doonaa qaybtii labaad waraysigii ku aadanaa waxqabadka macadka cilmi baarista oo hoostaga jaamacadda Muqdisho; golaha iskaashiga dowlad goboleedyada ayaa ka hor yimid shirkii mar kale uu ku baaqay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo; xukuumadda Soomaaliland iyo dowladda waddanka Jabuuti ayaa ku tartamaya dhoofinta shidaalka laga helo deegaanada Soomaalida; taliska booliska Koonfur Galbeed ayaa sheegay in la xoojin doono xaqiijinta amniga deegaanada Koonfur Galbeed. Qodobada iyo qodobo kale ayaad barnaamijka ku daawan doontaan haddii awlaha awoodda leh raalli ka noqdo. ee daawadayaal, mar kale soo dhawaada. mar kale maalin wanaagsan daawadayaal. Intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobada ugu waaweynaa barnaamijkeena. iminkana ku soo dhawaada qodobada oo dhammaystiran. Qodobka ugu horreeyana waxa uu noqonayaa: wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in sharci adag laga soo saarayo daroogada dalka la soo geliyo. warbixin arrintaasi ku saabsan waxay noo faahfaahinaysaa wariyaheena Nashaad Aadan Daahir. Wasiirka ganacsiga Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa waxa uu sheegay inay wadaan qorshe la xiriira sidii iska warqab looga samayn lahaa alaabaha dalka la soo geliyo. wuxuu sheegay in dhowaan wasaaradda ganacsiga ay sharci ka soo saarayso alaabaha dalka la soo geliyo si looga hortago waxyaabaha dhibaatada u keenaya shacabka Soomaaliyeed. wuxuu sheegay wasiir Maareeye in ardada Soomaaliyeed uu dhibaato badan ku hayo daroogada la yiraahdo taabuuga, midaasi oo uu tilmaamay inay wax badan ka qaban doonaan. waxaa kala hadalnay arrimaha golaha wasiirada qaybta arrimaha bulshada iyo dhaqanka, waxaan ka soo saari doonaa shuruuc marka ay soo ansixiyaan golaha wasiirada oo hadda uu horyaalo sharcigan, ayuu yiri wasiirka ganacsiga. ganacsiga Soomaaliya ayaa u baahan dheelitir, isdhaafsi iyo hubinta la xiriirta alaabooyinka dalka
la soo galiyo si loo xoojiyo xiriirka ganacsi ee kala dhexeeya dalalka caalamka. Waa daawadayaal, intaas ayaan kaga gudubno warbixintii ku saabsanayd wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowladda federaalka Soomaaliya oo sharci adag ka soo saaraysa daroogada dalka la soo galiyo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wareysi ku aadan qaybtii labaad macadka cilmi baarista Soomaaliya oo hoostaga jaamacadda Muqdisho. Marka baahidaas tirada badan ee ballaadhan waa waxaan isleeyahay kaalinta macadku uu ka qaadanayaa baraarujin iyo wacyigelin iyo ugu yaraan in aqoonyahanno Soomaaliyeed ay ku baraarugaan in intaas ay qayb weyn ay ka noqon karto taasana wax weyn noqon karta marka laga reebo waxyaabaha cilmi baarista ah ee la soo bandhigayo. Marka ma oran karno hadda saameyn weyn ayaa muuqanaysa oo halkaa kuma faani karno sababtoo ah baahida jirta aad iyo aad uga ballaaran, laakiin haddana waxqabadkaas iyo in hawshaas la sameeyaa waa hawl loo baahnaa, waa tallaabo hore loo qaaday, u baahan marka in xarumo kaleeto cilmi baarisina ay sii samaysmaan, kuwa jirana hawsha ay qabanayaan la sii kobciyo, dad badan oo hay-adaha kala duwan ee Soomaalidu ama hay-adaha waxbarashada ee jaamacadaha ama shirkadaha ganacsiga ama hay-adaha kala duwan ee dowladda iyo maamulada kala duwanba ay ku baraarugaan oo iyaguna ay sameeyaan oo loo baahan yahay baahidaas inay qayb weyn ka qaataan. Waa bal marka maysay leedihiin sanadaha soo socda hadda hawsha macadka cilmi baaristu hayo inta hadda heer ahaan la joogo sare waa lagu sii qaadi karaa? Macadka cilmi baarista Soomaaliyeed dabcan saan u tilmaamay hadda shanta barnaamij aan sameyno sida noo qorshaysan laba dhinacba in aan xoojino barnaamij walba tayadiisa waa qayb weyn oo muhiim ah. Inta howlood ee laga qabanayo tusaale ahaan aqoon isweydaarsiga sanadlaha ee la qabanayo sanadkii ugu horreeyay markaan qabanaynay 2014-kii marka la eego waxaa lagu soo bandhigay 4 cilmi baarisood, laakiin sanadkii xigay muxuu ahaa yacni kaakii xigay 2016-kii aqoon isweydaarsigii sanadlaha aan sameynay waxaa lagu soo bandhigay 22 cilmi baarisood. Marka in sanad walba sanadka ka dambeeya tirada iyo tayadu ay sii korodho, kii ugu horreeyay waxaan qabanay hal maalin ayuu ahaa, hadda kan sanadkan 2018 qabsoomaya 3 maalmood oo xidhiid ah inuu noqdo. Marka halkaa waad garan kartaa in oo barnaamijyada la qabanayo tiro iyo tay ahaanba loo kordhiyo waxay noo tahay ujeedo weyn. Tan kaleetana in la joogteeyo oo barnaamijku inuu socdo una joogsanin arrin cilmi baaris la xidhiidhana socoshadeedu dabcan waa arrin culus oo in la joogteeyo oo ayna baaqanin waa arrin culus weyn. Ha noqoto aqoon isweydaarsiga sanadlaha, ha noqoto buug cilmiyeedka ama academic journal-kaas sanadlaha ah ee soo baxaya, ha noqoto barnaamijyada kaleeta aynu sheegnay ama cilmi wadaag ama tala wadaag ama SYRI, intaba ha noqotee joogteynteeduna waxay noo tahay joogteynta iyo tayeynta iyo kobcinta barnaamijyadaas waxay ka mid yihiin qorshaha uu macadku leeyahay. Marka iyadoo taa ay jirto haddana waqti badan macadka hawshiisa la gelinayo, cilmi baaris badanna la sameynayo, tusaale dadka rabo kale aqoonyahaniinta ama ardada kale hadda kobaca waxbarashada soo sameynaya oo kale in macadkii uun ay la soo xiriiraan ama ay qayb ka noqdaan sidee ugu suurogashaa? Dabcan macadku barnaamijyada uu qabanayo wuxuu leeyahay meelo lagala socdo, waxaa ka mida websiteka, waxaa ka mida Facebook uu leeyahay, waxaa ka mida qalabka warbaahinta ee kala duwan. Markii howlo noocaas oo kaleeta ama activitieska iyo nashaadka kala duwan aan samaynayno meelahaasaa lagu faafiyaa. Tusaale ahaan hadda aqoon isweydaarsigan sanadlaha aan qaban doono bisha soo socota 6 bilood ka hor baa la sii faafiyey oo lagu sii faafinayay websiteka uu macadku leeyahay. Qofkii qoraal soo qadimaya cilmi baaris aqoonyahankii soo bandhigaya intaba meeshii ay kala soo xidhiiri lahaayeen. Marka meelahaas waxay ka mid yihiin meelaha dadku kala soo xidhiidhaan. Websiteka wuxuu leeyahay addreskiisii, Facebook, email buu leeyahay, inahaas oo dhan meelahaas laga heli karaa. Marka halkaasi nagala soo xidhiidhaan, howlaha aan qabanaynana aan kala socodsiinaa. Waxaan soo wada gaarnay gabagabadii barnaamijka, bal fariinta ugu dambeysa waa diri lahayd, waa la wadaagi lahayd dadka aqoonta ama cilmiga deriska waa. Aqoonyahanka kaliya maaha, guud ahaan bulshada Soomaaliyeed gaar ahaana waxgaradka iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee xilka ka haya xilkoodu heerku doona hal ekaadee waxyaabaha muhiimka tahay inaan ku baraarugno waxaa ka mid a qiimaha cilmi baaristu ay leedahay. Cilmi baaristu waa furaha horumarka nolosha.
marka waxa loo baahan yahay ummadu aqligeeda iyo hantideeda qayb kamid ah in cilmi baarista la geliyo hadii hantida iyo aqliga qayb kamid ah aan cilmi baarista la gelin nolosheena waxa soo gaaraya dhaawac waxa ku dhacaya dhibaatooyin hadhow dhibaatooyinkaas sidii aan wax uga qaban lahayn iyo rafaadka aan kala kulmayno ayaa waxaan ku qasbanaanayna inaynu gelino aqli badan iyo hanti badan laakiin hadii hantida iyo aqliga iyo waqtigeena qayb kamid ah marka horeba loo sii horo oo la geliyo muxuu ahaa cilmi baarista mashaakilkaas furdaamintooda iyo ka hortagooda iyo u diyaargarowgooda ayaa qayb weyn ka qaadanaysa marka in waxgaradka iyo aqoonyahanka iyo mas-uuliyiinta kala duwan iyo guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed inay ku baraarugaan qiimaha cilmi baaristu ay leedahay in loo arko qiimaha cilmi baaristu ay leedahay in cilmi baaristu ay tahay meel mudan in la maalgashado lagu maalgashado waqti lagu maalgashado aqli lagu maalgashado hanti intaba loo huro intaas waxay noo baajinaysaa aqli iyo waqti iyo hanti nagaga bixi lahaa arrimaha ka dhasha iyo dhibaatooyinka ka dhasha arrimahaas marka aan sii baari weyno marka intaas aan ku baraarujin lahaa waana hawl weyn u baahan in si iskaashi iyo wada shaqayn iyo wax wada qabsi iyo isgarab gal in lagu qabto aadna wad mahadsantahay waa hagaag daawadayaal halkaas aan kaga gudubno wareysigii ku aadanaa macadka cilmi baarista Soomaaliya oo hoostaga jaamacadda Muqdisho madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa maalinimadii shalay wuxuu madaxda iskaashiga dowlad goboleedyada ugu baaqay shir degdeg ah oo isugu imaanayaan shirkaas madaxda dowlad goboleedyada way ka soo horjeesteen waxaana ka hor yimid golaha iskaashiga dowlad goboleedyada waxay sheegeen inaysan shirkaasi ka soo qayb gelinin oo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya uu fidiyay Sharmaaki Maxamuud Xuseen ayaa warbixintan inoo ambaqaadayeen la daawada xilli madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya marka la wajeediyay baaq la xariira in la doonayo in la xaliyo tabashooyinka ay qabaan madaxda dowlad goboleedada dalka isla markaana shir marka la isugu yara ee hoggaamiyasha dowlad goboleedada ayaa arintaasii waxa ka hadlay hoggaamiyasha maamul goboleedada dalka wasiirka dastuurka Koonfur Galbeed ahna afyeenka golaha iskaashiga dowlad goboleedada Cabdullaahi Sheekh Xasan ayaa waxa uu sheegay in hadda aysan arkin warqad martiqaad ah oo ka socota madaxweynaha Soomaaliya taasi oo toos u soo gaartay balse kaliya lagu faafiyay baraha bulshada warqada soo baxday wuxuu sheegay afyeenka golaha iskaashiga dowlad goboleedada inay ka warsugayaan go'aanka ay soo saaraan aqalka sare isagoo sidoo kale tilmaamay in mar walba ay diyaar u yihiin in la helo xal waara oo lagu dhameeyo tabashooyinka jira khilaafka u dhaxeeya dowladda dhexe iyo madaxda dowlad goboleedada ayaa xoogaysay tan iyo markii magaalada Kismaayo golaha iskaashiga ay ku yeesheen shir wada tashi ah ilaa hadda ma jiro isku soo dhawaansho labada dhinac way daawadayaal intaasi aynu kaga gudubno warbixintii ku saabsaneyd golaha iskaashiga dowlad goboleedyada waxay ka hor yimaadeen shirkii uu isugu yeeray mar kale madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo xukuumadda Soomaaliland iyo dowladda waddanka Jabuuti ayaa ku tartamaya dhoofinta shidaalka laga helo deegaanada Soomaalida maxamed axmed maxamed yuulka ayaa warbixinta noo sii ambaqaaday wasiirka macdanta iyo tamarta ee Soomaaliland Jaamac Maxamuud Ciqaal ayaa sheegay inay codsi u direen dowladda Itoobiya kaas oo ah in dhuumaha qaada shidaalka laga helay gobolka Soomaalida laga dhoofiyo Berbera halkii laga dhoofin lahaa dekedaha dalka Jabuuti Jaamac oo wareysi siiyo wargeyska Bloomberg ayaa sheegay in Soomaaliland ay diyaar u tahay inay dhoofiso shidaalka iyo gaaska cayriinka ee laga helay dhulka Soomaalida ee ay maamusho Itoobiya waxa uu jaamac sheegay in dowladda Itoobiya ay ka codsadeen arintaasi isla markaana jawaabta iyada ay ka sugayaan jaamac ayaa sheegay in dekedda Berbera iyo goobaha laga helay shidaalka ay isugu jiraan 400 kilometir oo kaliya halka dekedaha Jabuuti iyo halka laga helay shidaalka ay isugu jiraan 700 kilometir taasina ay Soomaaliland siinayso fursad jaamac Maxamed Ciqaal ayaa sheegay in dhismaha dhuumaha uu ku baxayo qarash badan markasta oo ay kala fog yihiin goobta laga soo saarayo shidaalka iyo dekedda laga dhoofinayo dhinaca dowladda Jabuuti weli kama hadlin soo jeedinta cusub ee Soomaaliland ku doonayso in dhuumaha shidaalka ee Jabuuti iyo Itoobiya waa hagaag daawadayaal intaas kaga gudubno warbixintii ku aadanayd Soomaaliland iyo Jabuuti oo ku tartamaya shidaalka laga helo deegaanada Soomaalida wariyaha Maxamed Yuulka oo noo akhriyay
taliska booliska koonfur galbeed ayaa sheegay inay xoojinayaan xaqiijinta amniga deegaanada koonfur galbeed. Koonfur galbeed waxaa dhawaan ka qabsoomaysa doorashada madaxtinimo ee maamulka koonfur galbeed, waxaana halkaasi ku sugan musharaxiin aad u fara badan oo u taagan xilka madaxtinimada maamulka koonfur galbeed. Taliska booliskana waxay sheegeen inay xaqiijinayaan amniga deegaanada koonfur galbeed. Kulamadii ugu dambeeyey ay yeesheen saraakiisha ciidamada dowladda, kuwa koonfur galbeed iyo kuwa amisom, ayaa waxaa looga hadlay ammaanka guud ee deegaanada maamulka koonfur galbeed. Taliyaha booliska gaarka ee koonfur galbeed jeneraal mahad cabdiraxmaan aadan ayaa waxa uu sheegay in maalmihii dambe ay ammaanka maamulka koonfur galbeed uu ahaa mid gaabisa, balse iminka wixii ka dambeeya ay xoogga saari doonaan siday u xaqiijin lahaayeen ammaanka guud ee deegaanada uu ka arrimay maamulka koonfur galbeed, gaar ahaan magaalada baydhabo, maadaama dhowaan la filayo inay ka dhacdo doorasho madaxweyne. Shacabka ayuu ugu baaqay inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka si looga hortago falalka liita ku ah amniga ee mararka qaar dhaca. Magaalada baydhabo ee xarunta ku meel gaarka maamulka koonfur galbeed waxaa ku sugan musharaxiin dhowra oo u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee maamulka koonfur galbeed. Daawadayaal, intaasi aynu kaga gudubno warbixintii ku saabsanayd taliska booliska koonfur galbeed oo sheegay inay xaqiijinayaan amniga deegaanada koonfur galbeed oo halkaasi la filayo inay dhowaan ka qabsoonto doorashada madaxtinimo ee maamulka koonfur galbeed. Sidaa idiin sheegnaba, halkaasi waxaa ku sugan musharaxiin aada u fara badan oo u tartamaya xilka madaxtinimo ee maamulka koonfur galbeed. Waa hagaag daawadayaal, inta ayaan ku soo gabagabayneynaa barnaamijkii Maalin Wanaagsan oo halkaasi wada jira ay kaga daadihinayeen anigoo ana Seex Cabdulqaadir Xasan iyo anigu Cabdiraxmaan Macal Maxamed. Dhanka kaamirada editinka waxaa ka hagayay Cabaas Jidmaani. Tay barnaamijka ay kaanu kale inta dib ugu kulmi doona daawadayaal. Sidaasi nabadgelyo.